nasrigii ilaahay iyo daruurtii cadaaladda ayaa dul hogatay magaalada gaalkacyo ee xarunta gobolka mudug. Waxaa la gaaray xilligii al-shabaab lagala xisaabtami lahaa dhiigga waxgaradka aqoonyahanka salaadiinta iyo haldoorka bulshada magaalada gaalkacyo ee muddadii 13 sano ahayd ay ku dilay u dilayeen sida naxariis darrada ah. maxkamadda ciidamada iyo dembiyada culus ee gobollada mudug iyo cayn ee puntland waxay maanta mar kale u fariisatay dhegaysiga garmaqalka xukunkii shalay ee maanta ay ku ekeyd muddayntiisu, kaas oo ahaa eedaysanayaashii lagu soo oogay ka mid noqoshada argagixisada al-shabaab iyo dilal fara badan oo shabakadan lagu soo eedeeyay inay ka bilaabeen magaalada gaalkacyo horaantii 2008. dood dheer ayaa darafyada kale ah xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida iyo qareennada eedaysanayaasha u doodaya ay soo gudbiyeen. xeerarayaha maxkamadda ciidamada qalabka sida iyo dembiyada culus ee gobollada mudug iyo cayn ee dowladda puntland, gaashaanle cawil warsame, ayaa maxkamadda la wadaagay dhammaan caddaymihii loo hayay eedaysanayaashan oo ay ka mid ahaayeen goobihii ay dilalka ka geysteen oo maqal iyo muuqaal looga duubay lana soo bandhigay maxkamadda gudaheeda, iyagoo sharaxaya habkii arxandarada ahayd ee u dileen birmigeydada iyo haldoorka magaalada gaalkacyo. maxkamadda sharafta leh waxaan ka codsanayaa, haddii qareenku leeyahay midyowgii kuma qancin iyo muuqaalkii iyo hadalkii nimanka laga duubay muwakalkiisa oo uu ku hadlayay isagoo weliba bastoolada gacanta ku haystale, goobtan masaajidkan waxaan ku dilay hebel siciid xildhibaan hebel, hadduu taa ku qanci waayey kufushinkii ama qiraalkii garsoorayaashu ka soo qoreen oo ku qanci waayey, de waxaad moodaa inuusan uba jeedin. yacni ma taqaanaa wax qancin kara, qancin bay inuusan u jeedin. sidaa darteed waxaan maxkamadda sharafta leh ka codsanayaa in halkaa looga gudbo gebagabadan aan raaciyo. waxaan ka codsanayaa maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida dembiyada culus gobollada mudug iyo cayn in eedaysanayaasha lagu xukumo oo uu ka mid yahay muwakilka uu u doodayo Dareen Bukhaari saaxiibkay, in lagu xukumo dunuubtay galeen ciqaab u dhiganta oo ah dil toogasha, marag muujin goobihii ay ku dileen dadka oo maqal iyo muuqaal laga soo duubay iyagoo taagan sidii hadda aad arkayseen, qiraalka garsoorayaal hal garsoore kuma oran garsoorayaal maxkamadeed hortooda looga qoray. intaasna waa marmuusintii. wasalaamu calaykum waraxmatullaahi. qareennada u doodaya eedaysanayaasha ee kale ah Muxyiddiin Cabdulqaadir iyo Bukhaari Maxamuud Maxamed ayaa ku guuldareystay in ay fadhiga la yimaadaan dood adag oo ay garsoorayaasha ku qanciyaan. mudane guddoomiye iyo garsoorayaal, jawaabta difaacayguna waa sidatan soo socda. mudane guddoomiye garsoorayaal, waxaan la kulmay oo wareystay mawakiilkayga Faysal Axmed Bashiir. wuxuu ii sheegay inuusan gelin dembiga lagu eedeynayo xafiiska xeer ilaalintu ku soo eedaysay. waxaan maxkamadda sharafta leh ee codsigaygu sida tooska ugu socdo u soo gudbinayaa muwakiliintaydu inay yidhaahdeen dembigaas lagu eedeeyey inaysan wax shaqaa ku lahayn. guddoonka maxkamadda ciidamada qalabka sida ee labada gobol gaashaanle sare Cabdullaahi Cabdi Shire iyo garsoorayaasha kale ee la taliyaasha u ah ayaa si wada jir ah u soo saaray go'aanka xukunka maxkamadda ee 5 eedaysane. waa kan garsoore Damme Cabdiweli Maxamed Maxamuud oo ku dhawaaqaya xukunkii ugu dambeeyay ee maxkamadda. bismillaahi raxmaan raxiim. xukun maxkamadeed waxaa fariistay maxkamadda darajada koowaad ciidamada qalabka sida mudug iyo cayn oo fadhigeedu u dhan yahay.
waxayna u fariisatay kiiskii galdacwadeedkii galcaqabeedka ahaa ee loo haystay eedaysanayaasha kale ah kow Faisal Ahmed Bashir Gujis Sahal Cabdullaahi Maxamed Shaama shaqada darawal Idris Maxamed Afyare shaqada dukaanle Salmaan Maxamuud Saleemaan Cabdulqaadir Alfarisi shaqada foorno rooti Jaamac Muriid Xuseen shaqada bajaajle asbaabta hukumka markay maxkamaddu akhristay oo dhageysatay doodii xaaliyaha markay maxkamaddu dhageysatay doodii istifaacidii eedaysanayaasha markay maxkamaddu dhageysatay akhristay doodii qareenka markay maxkamaddu aragtay qaraalka cadeymaha garsoore hortii looga qoray confession markii maxkamaddu aragtay cadeynta video laga duubay iyagoo qaraal ah markay maxkamaddu aragtay qoraalka baarista booliska SAID gobolka mudug markay maxkamaddu u cadaatay in eedaysanayaasha ay galeen dambiga lagu soo oogay markay maxkamaddu aragtay culayska dambiga ay leedahay markay maxkamaddu aragtay sharciga iyo xeerka loo gafay xeer lambar 10 qodobkiisa 2aad firqadiisa 2aad firqadiisa 1aad shuur maxkamadeed kadib waxay maxkamaddu ciidamada qabka sida dambiyada culus mudug yacayn ku xukuntay eedaysanayaasha dil toogashay iyadoo maxkamaddu u cusgatay qodobka xeer lambar 10 firqadiisa 2aad qodobkiisa 2aad firqadiisa 1aad iyo shariicada Islaamka fiira gaar ah cidii dood ka qabtaa waxaa u furan 30 casho oo raafaan gudahood sidaa darteed waxaa taliyaha xabsiga dhexe ee gobolka Nugaal Garoowe waxaa la farayaa inuu xabsiga ku hayo xukumanayaasha sare ku xusan inta laga fulinayo hukumkood wabillaahi tawfiq Maxamed Cabdi Raage Indhabuur waa madaxii shabakadii ka howlgalaysay xaafadda Garsoor ee dilalka madax jabinta haldoorka bulshada gaalkacyo u qaabilsana kooxda argagixisada ee Al-Shabaab kuwaasoo howlgalladooda iyaguna bilaabay 2009kii shabakadan oo ka kooban 3 qof maanta ayaa maxkamaddu u fariisatay dhageysiga eeda garmaqalkooda dooda xeer ilaalinta ayaa si la mid ah xukunkii hore loogu dul istaagay eedaha iyo dambiyada ay galeen 3 eedaysana ee kala ah horjooga Maxamed Cabdi Raage oo magaciisa xarakiga ah u yahay Indhabuur Cabdirasaaq oo magaciisa xarakiga ah u yahay Buraale eedaysanayaasha kala ah Maxamed Cabdi Raage cilmi kum magac dheer Indhabuur shaqada dhismaha guryaha labo Cabdirasaaq Axmed Buraale Muuse saddex Maxamed Cumar Mudey Maxaad Maxamed Cade magaciisa xarakiga saddexdaa eedaysane waxay ku kala eedaysan yihiin inay ka mid yihiin ururka argagixisada Al-Shabaab hawlo badan oo dil iyo qaraxyo isugu jirana ay ka fuliyeen gobolka mudug heer ilaalintu markay daristay qoraalka ay soo gudbisay qaybta baarista dambiyada CID heer ilaalintu markay akhrisay cadeymaha laga qoray eedaysanayaasha sare ku xusan loogana qoray garsoore maxkamadeed hortiis qiraalna ay ku yihiin inay galeen dambiyada lagu soo oogay gabagabo sidaas darteed waxaa cad in dambi dhacay kuwa galeyna ay yihiin eedaysanayaasha kor ku qoran sidaas darteed waxaan maxkamadda darajada 1aad ciidamada qalabka sida dambiyada culus gobollada mudug iyo cayn ee sharafta leh ka codsanayaa
in lagu xukumo dunuubtay galeen ciqaabteeda maadaama ay xasuuq u geysteen ummad ku nool gobolka mudug waxay qarxiyeen iyo waxay dileen. Maxkamadeed maanta waxaa fariistay maxkamadda darajada koowaad ciidamada qalabka sida iyo dambiyada culus gobolka mudug iyo cayn fadhigeeduna u dhan yahay markay maxkamaddu aragtay akhrisatay dacwadda dooda xeer ilaaliyaha markay maxkamaddu dhegaysatay dooda iyo isdifaaca eedaysanayaasha markay maxkamaddu dhegaysatay akhrisatayna dooda qareemada markay maxkamaddu dhegaysatay qiraalka eedaysanayaasha xukun maxkamadeed shawr maxkamadeed kadib waxay maxkamaddu ciidamada qalabka sida gobolka mudug iyo cayn ku xukuntay eedaysanayaasha waxay ku xukuntay maxkamaddu dil toogasha u cuskatay qodobka xeer lambartan qodobkiisa labaad firqadiisa koowaad iyo shareecadda islaamka fiiro gaar ah ciddii dood ka qabta waxaa u furan bil 30-keed ee racfaan taliyaha xabsiga waxaa la farayaa taliyaha xabsiga nugaal waxaa la farayaa inuu xabsiga ku hayo inta la fulinayo xukunka. Barnaamijka taxanaha afmeer ayaa looga bogan doonaa haddii alla haween ogolaado markii maxkamaddan ay soo dhammaato waraysiyadii naxariis darrada ee argagixisadana ay muuqaalka hortiisa ka bixiyeen goobihii ay dilalka ku geysteen oo ay sharaxayaan habkii iyagu ay arkayeen in ay ku faraxsan yihiin ay u gumaadeen haldoorkii salaadiintii iyo aqligii magaalada Gaalkacyo. Waxaana afmeer u noqon doonaa mid bulshada Soomaaliyeed u bidhaamiya cadowga dalka, dadka iyo diinta ummadda Soomaaliyeed oo ah ururka argagixisada Al-Shabaab.